al-Shabaab ay 9 sano ay la shaqeeyay jiray oo Ibraahim magacay loo yaqaano oo gobolka Shabeelaha hoos oo al-Shabaab in badan ay la shaqeeyay jiray oo dagaal badan ay ku wada jiray aamir ba ahaa jiray halban asuul ba la saaray oo 100 qof oo lina ay mas'uul u ahaa jiray oo dagaal badan ay ku gali jiray Allah baraawa boolan marar Allah degmada qoryooli jirb marko Allah gan darsho Allah mana loo yaqaano oo dagaal badan ay ka galnay markii ka galnay dagaalkaas eedinka eedan badan dagaal badan ay soo maray markii aan ku soo maray dagaalkii oo eedinka oo October oo 14 October ah ayuu aad baa dagaalkiisa oo wax qabadkiisa ay ku mahadiyay markii dagaal oo gaar ay ka qabsanay markii la baxnay ay aad baa niga daba imaadeen ay rasaas ay neeyo go'day markii waaga al-Shabaab ahaay jirnay markii ku soo ay niga soo laabteen ay gaariga ay ka tagnay walaalahayna ayagana ay ku ordaan ay gaarigaas la wareegnay markii ay ku wareegnay baad dhaxadis ay ku galnay waana ay walaalaha ay niga daba soo socdaan markaasoo ay naga haraan gaarigaas ay ku gudnay markaasoo dagaalkaas ay ku jirno adan waa ka laabanay ay duqeynta ay gandarsho waxa naga dishay oo duqeynta ah la hadan qof ay ka dhimitay duqeynkaas markaasoo ay ka baxnay bariir ee mubaarad ay dheegle ay u laabanay markaasoo qaabkaas ka fiiriyay markii aan dhaaba ay ku noqday ay oo boorta ay ku fi oo koronaada ay lagu daayay kadib ay masqaxday waxa ay soo gashay oo dawladda Soomaaliyeed inay si sax ah oo xaquuq ah oo diintiisa oo dalkiisa oo nabadgelyadiisa ay u dagaalamo hayto ay u fahmay al-Shabaab in si qalad ah ay dad u dhumisay oo u baadiyootay oo waxaas oo masaakiinta ay lacag ay xoog ay ku qaadanays xoog wax aan jaranaya xoog ku saaranay oo lacag ku qaadanay masaakiinta wax ma haysto oo waana diinta ka gabbano hayaan markaasoo qaabkaasoo ay markii aan ka fiiriyay aan ku soo baxay markaasoo eedinkaas aan la jiray oo walaalaha ah ay meesha ku soo tagnay oo waxaa afiska weydisinayo oo shacabka Soomaaliyeed oo walaala isla nahay oo diinta walaal ku nahay dawladda lama walaala ka nahay ciidaba walaal ka nahay mana waxaa isku dardaa inay afis wax badan waxii aan soo dili iyo waxii aan soo gubay inay lii afiyo idii dhaca qoro ay saas baa oo ku codsanaa ha ya mana aniga Ibraahim ali yaqaan al-Shabaab guud ha runta ah ha runta oo dhaabka ah al-Shabaab guud ay u yaqaan